guddiga horumarinta degmada Burtile uga welkan ugaaliyaas munaasabad si weyn loo soo gaasimay ku qabtay hotelka casha degmada Burtile. Munaasabadaas ku soo bandhigayeen xisaab celinta dhismaha wadada laamiga dhexmarta degmada Burtile, waxaana ka soo qaybgalay munaasabadda Shiikh Cabdinaasir Maxamuud Mire, maamulka degmada iyo guddoomiyihii hore ee degmada oo ah mas-uulkii lahaa fikirka dhismaha wadada, nabadoono ganacsato iyo mas-uuliyiin kale iyo qaybaha kale bulshada ku dhaqan degmada Burtile. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada iyo xogayaha guddiga oo soo bandhigay xisaab celintii wadada. Waxaanu ahay guddigii laga diray meesha tan hadda aynu joogno, oo maamulkii markaa joogay guddoomiye Maxamed Maxamed Xurdibe iyo odayaasha iyo cuqayaasha iyo ismadii ay ka ansixiyeen loona diray wadada dhexmadhal degmada Burtile. Wadadii way dhammaatay ilaa imhaddii. Dadka baxshay lacagta ka badan $200 iyo wixii ka badan, iyadana waa isku ururinay oo dadka caadiga ah shirkad ahayn waxay noqdeen $39,044. Jaaliyadda dibadda lacagtii ay soo ururisheen waxay noqotay $38,856. Mas-uuliyiin heer degmo, heer Puntland iyo wasiir Jaabir oo xildhibaan ah waxay nasiiyeen lacagtoodii, waxay isku noqotay wixii dowlad ka soo jeeda $12,921.78. Lacagta $200,000 gacantaan uga dhiibnay, $5,000 hadday rimayn u tahay oo in la siiyo. Hadda waan ka xumahay inuu maqan yahay, gacantaa loogu hayaa marakana lagu wareejin lahaa hadii aan lahayn. Guud ahaan dakhligiina soo galay oo $256,723 ah oo laga gooyey $6,723 kharashka yaryarka ahaa ah, waxaa soo haray waxay noqdeen $250,000 oo kibaarka ay yeelatay. Sidaasay lacagtii kibaarka nagaga baxday oo reer Burtile maanta wax deyna oo lagu leeyahay aysan u jirin. Sidoo kalena waxaa iyagu munaasabadda ka hadlay nabadoona iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin maamulka degmada iyo guddoomiyihii hore ee degmada ayaa ka mahad cashay waxqabadka guddiga horumarinta degmada, iyagoona sheegay inay kala wareegeen wadadaas. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo taariikhda aad soo xusi doonta, Ilaahay xaggiisna waxa idin jira waxa weeye oo waxaa geysateen ciribtiina dambe iyo awlaadiinana waa ka muuqan doontaa insha Allah. Waxaan codsanayaa bulshada reer Burtile haddii lahaydna wadada u horeyso oo la dhiso. Waxaan rajaynaa 15 gudoomisa waa 14 ama 13 qiyaastii, intaasoo wadaan rajaynaa inaan 5 sano soo socda dhisanno. Ilaahay inuu idinka abaalgudo oo wax khayr leeda ka siiyo wanaagga u qabateen. Waxaad intaa ku dhadhaan idinka guddiga oo degmada loo idmaday laamiga intaas howlada ka soo qabsatay iyo degmada Burtileba waxay baahi weyn u qabaan dabdamis, inaa dabdamis ku xajisaan baahida taagan maanta. Amaantan waxaa iska leh guddiga horumarinta degmada Burtile, isxilqaankii ay sameeyeen iyo guddoomiyihii hore ee degmada Burtile oo ku dhiirtay inuu sameeyo barnaamijkan uu hirgeliyo. Waxay ahayd waxa wax badan iga dhex guuxayay aan bulshada Burtile hortooda ka sheegay markii aan musharax ahaa 4 October 2015 muddo dheer aan ku taamiyey laamiga Burtile. Shalay ma burburin, muddo dheer buu burbursanaa. Nin deegaan aan ahaa wuxuu ka mid ahaa qorshe siyaasadeedkii buu ka mid, YouTube-ka waa ka heli kadhaan. Su'aal baa oranaysa maxaa sanadkii u dambeeyey keenay in la fuliyo? Waxaa jiray baahiyo ka muhiimsan oo ay ka mid tahay biyaha oo nolosha koowaada, caafimaadka, amniga oo aad garanaysaan saldhigeennii siduu u baabaasan carruurta ka boodi jiray. Marka koowaad waxaan rabaa Alla subxaana wa tacaala mahadis ka sokow inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Isciil Cabdullaahi Dani oo runtii maanta horumarka halkan uga sheekaynano qayb lixaad la ka qaatay budugo u ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne aad iyo aad baad u mahadsan tahay ballanqaadkii degmada Burtile u ballanqaaday, adoo shaqada ku cusub aad ka dhabaysay. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa maamul iyo shacab baxre Burtile. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddigii horumarinta ee degmada Burtile
oo shaqadan baaxadda iyo mugga iyo miisaanka leh muddada dheer soo hayay. ugu dambeyn Rafiiq Cabdinaasir Maxamuud Miro soo xiray munaasabadda ayuu mahadashay gudiga horumarinta degmada Burtile, sidoo kalena sheegay in loo diyaargaroobay dhismaha wadada xiriirsa Gal Xamar ilaa Boobi. waxaan u mahadcelinayaa gudigii ka soo shaqeeyay hawshaas oo dhabar adaygay, ka miro dhaliyay, habeen iyo maalin u soo jeeday. aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. waxaana leenahay ajarkiina Allaha weyneeyo madaxweynaha dowladda Puntland mudane Sadiq Cabdullaahi Dani. aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa madaxweynaha halkii kilomitir uu ku baaqay oo uu ka dhaweeyey oo uu baxshay oo hadda la dhisay oo ka mid ah kuwa la xarig jiray. waxaan kaloo u mahadcelinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay laamigaas hirgalkiisa, oo ay ka mid tahay shirkadda Kibaco oo runtii aad iyo aad wax uga qabatay laamigan. sida guddoomiyuhu uu sheegay, garacad markii hadda la furo bil ama laba ka bacdi waxaynu u baahanahay inaanu ka adeegano. marka halkan inta ka tagno oo gaalkacaya tagno miyaan wareega aadayna, mise 88 kilomitir oo dhow oo halkan ina ka abgoobi baynu wada kala baxayna. waxa weeye wareega mayne insha allah si isku tashiya waa inaan u diyaar garowno inaan wadadaas buubi ilaa buubi oo 88 ilaa 90 kilomitir ah, sida aynu u dhagax dhigi lahayn, isugu tanshan lahayn, wax uga qaban lahayn, waa inaan u diyaar garowno insha allah. community ilaa Gal Xamar ilaa Burtile inta u dhaxaysana diyaar bay waxay u yihiin oo bilaabeen inay ka qayb qaataan oo ururiyaan dhaqaalihii xoolihii. marka waxaa lana ka rabaa insha allah oo aguuleysanay guushii inaan sii wadnaa inaan inta uga harin. Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta dirtay Burtile.